tababarkan ayay gabdhahan da'da yar oo tiradoodu ka koobnayd 25 hablood oo laga soo kala xulay xiriyaha barakacayaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir uga faa'iideysteen muddo 3 toddobaad ahaa oo uu socday barashada xirfadaha gacanta oo ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya sii qorsheysay shaqo abuur inta tababarkan uu u noqdo. Gabdhaha ayaa qalab ay ku shaqeystaan la guddoonsiiyey iyo shahaadooyin xirfadda ay barteen muujinaya oo ay wasaaraddu ugu talagashay. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya mudane Isaaq Xaashi ayaa ka sheekeynaya ujeeddada tababarkan loo qabtay iyo hay-adaha gacanta ka siiyey wasaaradda. Waxaan si gaar ah uga mahadcelinaynaa wasiiradda wasaaraddeenna, waxaan kaloo u mahadcelinaynaa hay-adda UNFPA oo bixisay qarashkii wax lagu baranayay 3 usbuuc. Gabdhaha la siiyeyna waxa ahayn 25 gabdhood. Waxaa la barayayna 3 qaybood ayay ahayd: sida loo ganacsado, sida alqaanka loo tolo, dharka sida loo kariyo ayay ahayd, iyo xataa farsamada oo harqaamada ayaa ku jiray. Marka waxa waa Ibraahim Xuseen Cali, la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo xiritaanka inaad ka marka hadal jeediyey. Waad ka maraynayseen, waan arkuna waxaa muxuu dhalinyarada ah waxaad qabateen, haddana waxaa loo baahan yahay. Marka waxa waa waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashaan waxyaabihii nila baray inaad ka mar celisaan. Waad ka maraynayseen, waan arkuna waxaa muxuu ahaa waxaad qabateen, haddana waxaa loo baahan yahay qalabkii nilisii inaad ku shaqeysaan loo baahan yahay. Qaar ka mid a gabdhaha ka faa'iideystay fursadan shaqo ayaa sheegay inay xirfadda ay barteen ku shaqeysan doonaan, iyagoo dhanka kalena u mahadceliyey wasaaradda. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga, UNFPA oo shaqo abuurka. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa macalimiinteeda qaaliga ee juhdi badan nagu siiyey inaan wax barano. Maya inta dhammaan baahi u qabto oo yacni oo deegaanka saxaafadda bay la degan inaan ugu faa'iideeyo annaa ku ganacsado. Maxay yihiin marka waxaan laydin siiyey maanta, maxay isugu jiraan? Waa harqaankii dharkii la karin lahaa, alaabtii dharka lagu karin lahaa, iyo shahaadooyinkii. Fursadahan ay heleen gabdhahan ayaa la rajaynayaa in ay wax ka bedesho nolosha qoysaskooda bacdama ay ku nool yihiin xeryaha barakacayaasha ee gobolka Banaadir. Waxayna kaga mahadcelinayaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.